wax walba oo dhaca garsoore quatro ciyaartii wuxuu yiri waa bilay. Iskuulka Iftiin ayaana baaska koowaad ee ciyaarta qaadatay. Faul ayaa markaa yaala daawadayaal. Daaqsaadaq ayaa markaa cross waxaa geeyay kara wuu soo laaday balse daafaca oo weli meesha noqon goolkii koowaad ah. Gol ayaa mar kale iskuulka Iftiin. Goolkii koowaad ee ciyaarta. Qalad badan oo la galay awgiisa ayaa goolkan ku timid. Waxaana gool u bedelay xidiga lagu magacaabo Abdullahi Sheekh Maxamuud goolkii koowaad ee ciyaarta. Goolkii koowaad ee ciyaarta daawadayaal. Kubad qurxoon ayaa la soo laaday markaan. Miyuu ka faa'iideysan karaa mar kale iskoolka Iftiin? Iftiin goolkii Iftiin ah birta. Allah Iftiin si wacan ayay isku ciyaarayaan. Kubad qurxoonna way ciyaarayaan. Nasiibka ayaa ka heliyay markaan. Mar kale Abdullahi kubadii markaan waa soo wareejiyay, waa iska soo saaray markaan. Noone ayaa markaa kubadda haysta. Abdullahi Sheekh ayaa la gaarsiiyay. Abdullahi mar kale noone ah weli waa laga daafacay. Noone Xuseen Cabdiweli markaan Abdullahi Sheekh. Abdullahi goosma wanaagsan. Abdullahi ha banaanka Al-Kabitaan Ismaaciil meel qurux badan ayuu dhigay markaa xidigana markii 22-aad iskuulka Jaabir bin Hayaan ayaa markaa kubadda galugtiisa ku haya. Laakiin kubadda way ka baxday. Kubaddii waa la soo karoosay markaan. Garsoore Quatro ayaa balanti u dhigay ama rigoore ama gool kulaad. Jaabir bin Hayaan gool kulaad ayaa lagu awaalmariyay markaan. Cabdiraxmaan Muxiidiin si qurux badan antaa washii isku day laheen ayuuna goolkaa u dhaliyey, kaa oo ahaa gool kalaad. Mar kale kubad halis ayay helayaan iskuulka lagu magacaabo Jaabir bin Hayaan. Jaabir bin Hayaan goolkii labaad ee ciyaarta. Jaabir bin Hayaan ayaa soo laabashay waaliya sameeyay kadib markii loogu hormaray goolkii koowaad ayaa lagu hormaray tablanti ku soo aareen ama rigoore ayay goolkii labaad dul saareen, taa oo ka dhigan keenay gish. Allah, Jaabir bin Hayaan ayaa waali sameeyay ciyaartan. Kubad daafacyada aysan isla jaan qaadi weeyeen, ayna awoodi waayeen inay iska caabiyaan, ayuu ka faa'iideystay xidiga nambarka 17-aad ee iskuulka Jaabir bin Hayaan. Allah, Yuusuf ayaa kubadda markaas soo laaday balse Allah, xidiga iskuulka lagu magacaabo Iftiin ayaga ayaan iska difaacayba. Kubaddii ay goolka ku soo tuureen isla Iftiin ayaa difaacday, taa oo ka dhigan in kubadda ay garab dhaaf tahay. Labaad ee ciyaarta kubaddii uu ka badbaadinayay weeryahan Noole. Ugu dambeyn qaybtii labaad ee ciyaartii ugu dhahan ciyaarta ayaa halkaa ku soo idnaatay ciyaartan oo ka imaanaysay garoonka Injineer Yiriso Stadium ee Kiskonis. Waxaa xusid mudan in qaybtii aan iraahdo ciyaartii hore ee wada ciyaareen labadan iskuul ay galeen min hal gool garoon jaamacadaha ee degmada Hoodan ciyaar ka dhacday, balse maanta waxay guusha raacday oo comeback waaliya sameeyay iskuulka lagu magacaabo Jaabir bin Hayaan. Daahir Cabdirasaaq Qosle ayaa nahay nabadgelyo daawadayaal.